ayadoo magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland lagu xusay maalinta naas nuujinta hooyada laguna qabtay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa hadaba markii uu soo dhamaaday xafladdaasi lagu xusayay naas nuujinta telefishanka Star uga warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland wareysigii Star TV agaasimaha dhexmareena waxa uu dhacay wasaaradda haan maxaa idin ku qorsheysan kor u qaadida tirada iyo tayada xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sidaad u ogtahay sanadkii hore ee 2018kii waxaan kor u qaadnay tirada xarumaha hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo iyadoo aan ku darnay dhammaan marka la isku wada daro ku dhawaad 40 xarumood oo waddanka oo dhana oo qaarna ay xidhnaayeen oo ka xidhnay qaarna isla markaa la bilaabay sidaad u ogsoontiin imika waxa aanu dhisnay 9 xanaano oo dhamaantood aan ka dhisnay bajetka dawladda oo dhamaan xariga laga jirayo iyadoo ay jiraan xarumo kale oo ay dadweynuhu ay iskood iyaguna ay u dhiseen ama ay ka qayb qaateen dhismahooga ama hay'ada caalamiga ah ay nala dhiseen marka la isku wada daro xarumo badan oo run ahaantii kor u qaadaya adeega ayaanu intaanu joognay kor ayaanu dhisnay aanu doonaynaa inaanu kor ugu qaadno adeega hooyada iyo dhallaanka aanu bixino ma aha taas oo kaliya laakiin dhinaca kalena secondary service-ka waxaanu hawlgelinay oo aanu dib u bilownay inay hawlgalaan cusbitaallo markii hore aan shaqeynayno cusbitaalada degmooyinka oo ay ka mid yihiin cusbitaalada Xariirad, cusbitaalka Seylac, cusbitaalka Kalabeyro aan sidiisii markii hore u shaqeynayn, cusbitaalka Wajaale, cusbitaalka Balligubadle intaas oo dhami waa cusbitaalada aanu imika intii aan joognay shaqo aanu ka shaqeysiinay markii muddadii aan ahay nagaasiba guud ama muddadii ay jirtay mar un baan wada hayne dawladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi aanba xukuumadda kulmiye cusub dhammaan cusbitaalada aan sheegayaa ama waxay ahaayeen kuwa aan si wacan u shaqeynin ama waxay kuwa xidhan intaas ayaanu muddadii aanu joognay dhammaan ka wada shaqeysiinaynu qaar maalintii dhowaan ka Seylac kale xariga ka soo jirnay saddexda cusbitaalka kale ku sheegayna muddada aanu joognay aanu ka shaqeysiinay iyagoo waliba ay ahaayeen amar uu bixiyay madaxweynuhu si looga shaqeysiin lahaa cusbitaalada bulshadeenu kuma baraarugsanay in aabaha laftiisa ay mas'uuliyad saaran tahay bal aabaha waalidka iyo roolkiisa inaydan looga baahan yahay inuu kaga qayb qaato muhiimadda ay nasuulijintu leedahay bal adigoo ah agaasimihii guud Dr. Maxamed Cabdi Xageeye bal halkan kelmadda aad u farayso bal bismillaahir rahmaanir rahiim aabu waxa uu ku leeyahay muhiimad xoog waa wada cadaan waayo sida aynu wada ognahay dad islaam aynu nahay aabu waa hogamiyaha qoyska dad islaam aynu nahay waa hogamiyaha qoyska waxa la siiyay hogaminta qoyska isaga ayaa hadii uu isagu ogol yahay oo uu ku dhagan yahay waxa aan qabaa qoyska muslimka ah ee is ixtiraamaya ama qoys kasta oo wanaagsani ma diidayso hooyadu inay kaligeed go'aan qaadato inaaskii ka deyso ama aanay siinin marka hadduu aabuhu fahansan yahay macnaha ay leedahay naas nuujintu waxay wax weyn ka taraysaa sidii ay hooyadu ugu dhiiran lahayd inay ilmaha naaska nuujiso sababtu waxa weeye waxay ku raali gelinaysaa marka ugu horreysaba Ilaahay waayo waa aayad quraana mar labaadka waxay ku raali gelinaysaa odaygeedii iyo ilmaheegii marka aabuhu inuu waa muhiim ayuu u yahay inuu fahansanaado ama uu qayb ka qaato naas nuujinta waliba inaga Soomaali ahaan sida aad ogtihiin aabuhu waxa weeyaan muhiimad weyn ayuu qoyska ku leeyahay oo haddii uu aabuhu ogol yahay arrinta hooyadu way qabanaysaa haddii aanu ogolayn ma qabanayso marka dhaqan ahaan la eego marka diin ahaan la eego marka la eego sida aynu u noolahay dhammaanba aabuhu wuxuu ku leeyahay rool aad weyn waxaanan kula dardaarmayaa aabayaashu inay fahmaan macnaha ay leedahay naas nuujintu gaar ahaan naas nuujinta lixda bilood ee ugu horreysa oo ah inaan ilmaha wax kale loogu darin naaska iyo inuu ilmuhu sii wado laba sanadood marka ilaa lixda bilood iyo sanad iyo sideed bilood oo kale oo ah iyadoo wax loogu darayo ama biyo loogu darayo ama cunto yar oo khafiifa loogu darayo ama caano kaleba loogu darayo laakiin lixda bilood ugu horreysa keligii naasku keliya la siinayo xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa